assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiiba akhyaartaanu jecelleh hawada sida tooska nagula socdow waa mintii aad nooga barateen warwixii naga soo gaadhay deegaanada soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. idinka iman jiray xawunta telefishinka star uu ku leeyahay magaalada hargeysa. warkana waxaa idila socodsiin doonaa haddii rabiidmo anigoo xamse jaamac xuseen xamse awaa. qodobada aad warkayga ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid a madaxweynaha jamhuuriyadda somaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa waxa uu ka hadlay dacwaddii ay soomaaliya u gudbisay qaramada midoobay ee la xidhiidhay heshiiska dekedda berbera iyo arrimo kala duwan. xukuumadda somaaliland ayaa waxa ay ku heshiisiisay deegaanka jiidali ee gobolka sanaag laba beelood oo dagaal ku dhex maray deegaankaasi. golaha wakiilada somaalilandna waxaa maanta la hor keenay miisaaniyad sannadeedka 2018. komishanka anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa tababar ka furay magaalada jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka soomaalida etoobiya. guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu baaqday kala fadhigii ay maanta yeelan lahaayeen golaha baarlamaanka soomaaliya codsi uga yimid madaxweynaha waddankaasi. akhyaartaanu jecelleh hawada sida tooska nagula socdow kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koroona warwixii naga soo gaadhay deegaanada soomaalidu degtay iyo caalamka. qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan intaanan u gudagelin ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.